Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ma ba'd. Ma'arabeen halkan aan baliyo ibo gaadan ugu diro brave group oo noo suurto galay aniga ku geeyay jigmo aan qaadano koorso magaceedu yahay personal development. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo koorsadan faa'iidooyinkeenu oo ii lahayd intaanan bilaabin kahor iyo hadda intaan bilaawgeeda. Waxaan rabaa inaan halkan kugu sheego markaan koorsadan bilaabay iyo hadda aan la joogo. Waxaan kala ahay labo qofood oo kala duwan. Shalay waxaan ahay qof iska caadi oo iska normal magaaladiisa iska joogo, socdo, cuno, cabo, seexdo oo bariiskiisa raadsado. Maanta balse waxaan ahay qof hami leh oo meesha ujeeda yaqaano, isyaqaano qofka uu yahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan aan u sheego dadka iga dambeeya oo bogaadiyo ku dhiirigeliyo inay koorsadan qaataan si ay faa'iido ugu yeelato noloshooda dambe iyo mustaqbalkooda dambe, si personal ah iyo si oo guud insha allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan meeshaan marka ugu mahad celiyo brave group oo noo suurtageliyey inaan meeshaan joogno. Ustaad cabdiwahaab, waxaan ku leeyahay aada iyo aada umahadsan tahay. Ajri axsan lasoo koobi kalena kaa siiyo. Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.